بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عنو ونكسن داوديال ملك صدفة عالم كجبتان كسود وادا وركا هبني مو إرس تي في حرون تسرحي مقالة دا مقدشو أنو بهج عبد الله السلاة دايا إذن كو ديارا قوضو بدو ووان وركا ياغا أتكو داون دونتان وحا كاميدا ففاينو ديرادا هو كسو بحيا دقال ودحيا عيدما دا دولديو الشباب ومانتا كدعي قبلكا هيران داد شعب اهودي مشويو داوع كنوغضاي عالبيود لوغو سوميي اوكويال ديگانو كترسن قبلكا هيران نبادون عان ومانتا لوغو ديلي دقال كدعي قبلكا هيران taliska ciidanka xooga dalka oo sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka al-shabaab wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dawladda Eritrea oo hubiyo ciidan ku diyaarsatay xuduuda Itoobiya dawdiyal qodobada iyo qodob kale iyo hadba wixii nagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoobay isku soo noqdo wanaagsan daawadiyal faafayno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo al-shabaab oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Dawladda federaalka ayaa sheegtay in dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Ceel Qoxle ay ku dishay in ka badan 30 ka tirsan al-shabaab. Dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo al-shabaab ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Ceel Qoxle oo hoostaga degmada Muqori ee gobolka Hiiraan. Kaas oo geystay qasaaro kala duwan. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab weerar qaraxyo ismiidaamin ahaa ku bilowday ay ku qaadeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan deegaanka Ceel Qoxle oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dhinaca degmada Aadan Yabaal. Warka soo baxay warbaahinta dawladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka ay in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda al-shabaab ku dileen deegaanka Ceel Qoxle oo qiyaasii 35 kilometir dhanka bari kaga beegan magaalada Muqori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xooga oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore ee saaka dagaal kula galay al-shabaab deegaanka Ceel Qoxle ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dawladdu waxay sheegtay in ciidamada isgarabsanaya ay hayeen xogta weerarka isla markaasna ay ku gaarsiiyeen jab xoogan iyada oo ciidamadu ay weli ku raad joogaan xubno ka baxsad ah oo ka tirsan kooxda al-shabaab. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku dhintay nabadoon cilmi hangar goore oo ka mid ahaa dadka hubka qaatay ee toddobaadyadii la soo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay al-shabaab. Maalmihii la soo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah ururka al-shabaab iyada oo ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen al-shabaab. Dad shacabaha ayaa dhimashiyo dhaawac ku noqday cilbiyood lagu sumeeyey oo ku yaalo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cilbiyoodkan oo ay bishan gudaheeda qarxiyeen al-shabaab ayaa dib u hagaajintiisa dadka deegaanku ay ku hoolanayeen maalmihii la soo dhaafay. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan. Wararka naga soo gaaray deegaanka Ceel Jiqo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka u geeriyoodeen biyo suna ay cabeen kadib markii cilbiyoodyadii deegaanadaas qaarkood la sumeeyey. Labada ruux ee cabay biyaha sumeysan ayaa lagu magacaabi jiray Sane Abikar Aadan iyo Maxamed Uul Nur, waxaana sidoo kale biyaha sumeysan ku waxyeeloobay ilaa iyo 5 ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Tan dadka ku sumowey biyahaas waxaa lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cilbiyoodka deegaanka Ceel Jiqo ayaa bishan gudaheeda ay qarxiyeen kooxda al-shabaab kadib markii ay hagaajiyeen dadka deegaanka maalmihii la soo dhaafay ay ku hoolanayeen sida ceelkaas looga shaqeysiin lahaa. Ugu dambeenna waxa ay ku guuleysteen in ceelkaas laga shaqeysiiyo, balse dadka deegaanka oo cabay ceelkii markii dib loo hirgeliyey ayaa waxa ay ku sumoobeen, waxaana u geeriyooday laba ruux oo dadka deegaanka ka mid ah halka
dad badan oo deegaanka ay ku sumoween qarkoodna isbitaalada loola cararay waxa qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta u sheegay xubin ka tirsan kooxda al shabaab ee ceelka sumeeyeen xilliga laga kala maqnaa taasina ay keentay in labada ruux ee dhintay iyo shanta kale oo dhaawacana halkaas dhibaatooyinka ay ku soo gaartay dhinaca kale howlgalo culus ayaa ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka waxay ku hoolan yihiin inay kaga hortagaan kooxda al-shabaab iyadoona ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee xilligan dagaal kula jiraan kooxda al-shabaab oo deegaano badan ay ka qabsadeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyay saraakiisha ciidanka ayaa waxay bogaadiyeen in howlgalka uu sii socon doono waxayna ciidamada u sheegeen inay garab taagan yihiin waxaana rasuulada Xamse oo dhawaan u diray deeq dawa iyo raashin isugu jira magaalada Buluburta ee xarunta gobolka Hiiraan oo dagaalka hadda uu ka socdo ku dhawaad 4 deegaan oo ka tirsan qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ee ciidamada dawladda ay gacanta kaga dhigeen kooxda al-shabaab waxaana hadda howlgalkan uu yahay mid si laba jibaarmaya nabadoon caan ah oo maanta lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan nabadoon cilmi hagar guure ayaa ka mid ah dadka hubka qaatay todobaadyadii la soo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay kooxda al-shabaab Faisal Cabdi Farax ayaa eegaya faahfaahinta warkan Nabadoon cilmi hagar gure ayaa maanta ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Qoxle ee gobolka Hiiraan dagaalkaas oo u dhixiyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca kale ahaa Nabadoon cilmi hagar gure ayaa ka mid ahaa nabadoonada ama dadka hubka qaatay ee todobaadyadii la soo dhaafay gobolka Hiiraan kula dagaalamayay dagaalamayaasha al-shabaab nabadoonka ayaana dadka deegaanka muddooyinkii dambe ku dhiirigelinayay inay qaybtooda ka qaataan howlgalada iyo dagaalada ka dhanka al-shabaab ee loogu xoreynayo deegaano dhowr oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan waxana nabadoonkan uu ka mid ahaa dadka sida aadka u firfircoonaa ee qaybta ka qaadanayay kacdoonka shacab ee ka socday gobolka Hiiraan iyadoona xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab oo dagaal xoogan uu ku dhaxmaray iyaga dadka deegaanka iyo dawladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan deegaanka Ceel Qoxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan oo saakay la isku farasaaray ayaa la xaqiijiyay in si rasmi ah ugu geeriyooday cilmi hagar gure oo ka mid ahaa nabadoonada sida aadka looga garan ogaa degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan dagaalka ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in qasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay hase ahaatee nabadoonka ayaa geeridiisa si rasmi ah loo xaqiijiyay taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka al-shabaab udwaa Yusuf Raage ayaa sheegay inay garab taagan yihiin cid kasta oo la dagaalamaysa kooxda al-shabaab runtii haadan ugu faraxsanahay inaan halkaan aan idin kugu nimaado maantay taa markaan inta ugu gudbo waxaan aad iyo aad ugu xunnahay awalan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada aan Marsamange iyo deegaanada ku xeeran ku sugnaa ee nimanka argagixisada arxan laawayaasha way dhibaateeyay naftoodi iyo maalkoodi in ciidanka qarankooda la garab istaago idan horkoco idan dhinac kaco waxa laala iyo wixii taa kulayna ee uu awoodi karo ee gacanta qaranka ku jirtana ma idinka maqnaa doonto mana la idinka dib dhiga doono idinka Ilaahay waxaan rabaa markii inaad dareensanaataan waxaan rabnaa inaan garab buuxo oo dawladdu waxa laal wixii ay aboodo ay idin ku caawiso waxaan kaloo rabnaa in dhagarta cadawga aad loo isaga ilaaliyo lagana warqabo duruufaha ay shacabkiinu ku sugan yihiin suurgal ma ahan meel loo muuqato oo mitri jiraan in cadawgu noo joogo waxaan rabnaa in daqiiqad walba la naafeeyo laba laba hal hal saddex saddex inta loogu baxo bartiisa lagu soo ugaarsado laga soo laabto waa inay ka fogaadaan deegaanadan weerarka guud iyo sida cadawgu guud ahaan deegaanka looga nadiifinayo taliyaha iyo saraakiishiisa ayaa qorshayaashaasi la imaanaya oo sida ugu dhaqsiha badan fulinaya laakiin halka maalin ama labada maalin oo shaqooyinka socdaan waxaa la rabaa cadawga in naafu weyn la gaarsiiyo meelaha uu joogo uusan ku harsan uusan hurdin Dawladda oo sheegtay inay howlgal ku dishay xubno ka tirsan kooxda al-shabaab howlgaladan ayaa ka dhacay deegaanka Basra ee dhaca wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Balcad markale Cabdirashid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan
ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 9aad guutada 18aad ee komandooska ee Gorgor ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulada Sabya oo ka tirsan deegaanka Basra ee gobolka Shabeelada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee komandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Bashiir Umar oo howlgalka uu hoggaaminayay ayaa waxa uu sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamadda ay dadka lacag ee baad ugu qaadi jireen. Waana sida uu hadalka taliyaha u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanka ay ku sugan yihiin ilaa iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeelada Hoose. Dhinac kale, wasiirka Gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray furmaha dagaalka ee deegaanka hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in ciidamada ay taagan yihiin guul 100% ah, wuxuuna sheegay in inta dhibanna ay gacanta ku sii dhigi doonaan. Waxaan kormeernay degmada Dhuumood, Maarsamage iyo Dhisiq, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka iyo dadka deegaanka oo macawisleyda iyo dadka oo raxan u socda. Ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaana guulo badan ka soo hiiyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Udwaa Yuusuf Raage ayaa dadkii deegaanka uu halkaas kula kulmay waxa uu ballan qaaday inay garab taagan yihiin ciidanka, wuxuuna bogaadiyay sida ay ugu go'an tahay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo in muddo dhibaato ku haysay. Wasiirka Gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa asigana waxa uu hambalyay iyo bogaadin u diray ciidanka, wuxuuna sheegay in xilligan ay horumar ka gaareen dhanka howlgallada kol haddii ku dhawaad 50 deegaan oo ka mid ah qaybo ka mid ah Hiiraan iyo Galmudug ee ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen. Dadka deegaanka oo is-abaabulaya oo ugu horeeyaan kooxda macawisleyda ayaa waxaa xilligan ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay iska dul xureynayaan. Howlgalladan oo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ka socda ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Al-Shabaab ee deegaanadan ay si toos ugu saareen, islamarkaana qaybaha ay ku harsiyeen ugu daba tegi doonaan. Ana sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha howlgalkan waday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo waxa ay ka soo yeen howlgalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegay in deegaanka ay gacanta ku dhigaan loo sameyn doono saraakiisha iyo saldhig booliis iyo gudoomiye degmo. Booliska dalka Mareykanka oo toogasho ku dilay muwaadin Soomaali ah. Booliska magaalada Phoenix ayaa toogasho ku dilay muwaadin Soomaali ah xilli uu dhagaxan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska. Markale Faisal Cabdi Faarax ayaa eegaya faafaynta warkan. Booliska magaalada Phoenix ee dalka Mareykanka ayaa toogasho ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo dhagxan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska Mareykanka, sida ay warbaahinta u sheegeen ehelada muwaadinkan Soomaaliyeed. Allaah u naxariistay Cali Cusmaan oo 34 jir ahaa, isla markaana ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, ayay booliska magaalada Phoenix sheegeen in uu dhagxaan ku tuuray baabuur ay wateen ciidamada booliska, kadibna askari la socday baabuurka uu toogtay. Askariga toogtay Cali Cusmaan ayaa la sheegay in uu dhowr xabadood ku dhuftay, kadibna Cali uu dhaawac halis ah aad u xun uu soo gaaray loolana cararay isbitaalka, halkaas oo uu ku geeriyooday kadib dhaawacii cusla ay soo gaaray. Qoyska marxuun Cali ayaa warbaahinta u sheegay in Allaah u naxariistay Cali uu la tacaalayay xanuunka dhimirka, isla markaana aanu ahayn qof dambi leh, iyadoo oo booliska Mareykanka ka dalbaday inay magdhow ka siiyaan dilkaasi. Booliska magaalada Phoenix ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu socdo baaritaano la xiriira dilka loo geystay muwaadinkan Soomaaliyeed, waxaana falkan aad uga carooday bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Phoenix, gaar ahaana kuwa laga tirada badan yahay ee madowga iyo muslimiinta ah. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraya 20 milyan oo wax looga qabanayo abaaraha ku dhufatay dalka. Lacagtan ayaa loo qondeeyay in wax lagaga qabto saameynta dhanka abaaraha ka jira dalka. Mar kale, Cabdirashid Sandheere ayaa eegaya faafaynta warkan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dibuliska ee guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa saxiixay 20 milyan oo Baanka Adduunka uu ugu deeqay in lagu hormariyo mashaariicyada
wasaaradda howlaha guud iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dhismaha dalka. Lacagtan oo si gaar ah loogu qoondeeyey in wax looga qabto saameynta dhanka abaarta ee ka jirta xilligan Soomaaliya ayayna fulinayso hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa waxaa saxiixay wasiir wasaaradda howlaha guud, wuxuuna sheegay in dhismaha dalka xilligan ay ka mudan tahay dadka gaajada iyo abaarta iyo biila-aanta u dhimanaya. Wasiirka warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya qeybo ka mid ah abaar ka jirto, wuxuuna sheegay lacagtan in hadday gacanta ku dhigaan ay u qaybin doonaan dowlad goboleedyada qaarkood iyo dadka barakacayaasha si dadkaas loola gaaro biyo iyo raashin. Madaxda Baanka Adduunka iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in lacagtan 20 milyan oo dollar wax looga qabto saameynta abaarta dalka ka jirta. Soomaaliya ayaa xilligan qaybo ka mid waxaa ka jira abaar saameyn ku yeeratay dadka iyo dunyada, waxaana madaxda dalka ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee sheegeen in abaarta dalka ka jirta xilligan wax laga qabanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, warsame xildhibaanka dowladda federaalkana u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu dowladda Mareykanka iyo Kanada oo ka dalbanaya in gurmad ay la soo gaaraan xilligan abaarta ka jirta Soomaaliya, maadaama socdaal uu ku kala bixiyey wadamada Mareykanka iyo Kanada. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka qurbajoogta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waxa uu ka codsaday in xilligan abaarta dalka ka jirta loo baahan yahay in la isu gurmado. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa saxiixay lacagtan 20 milyan oo dollar, wuxuuna sheegay in abaarta dalka ka jirta xilligan wax looga qaban doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal weyn waxa ay ugu jirtaa sidii wax ugu qaban lahayd abaarta dalka ka jirta, maadaama shacabka iyo ganacsatada xilligan ay gacanta is haystaan. Guud ahaan daawadayaal qodobureedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeennimo ee RS TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahja Cabdullaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo, sida ayuu nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.